kulan wanaagsan ku soo dhawaada barnaamijkan oo aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyay waddanka Ethiopia. Qodobada aan soo qaadan doonana waxaa ka mid noqon doona isbeddel ku yimid hanaankii wadahadalada ee waddanka Ethiopia, sababta waxaa keenay dawladda federaalka waddanka Ethiopia oo doonaysa inay dhinac dagaalka ka wada dhinaca kale tana caalamka tuso in wadahadalo ay socdaan si ay kooxda TPLF ugu yaraan u fogeyso ama meel ay ka soo noqon ayna ka soo noqon karin ay u gaarsiiyaan. Waxaa kale oo aan halkan ku soo qaadan doonaa balciidamada militariga waddanka Ethiopia iyo sidoo kale dawladda ma khilaaf baa u dhexeeya dadka qaar ama warbaahinta qaar ayaa arrimahaasi tibaaxaysa. Waxaa kale aan soo gudbin doonaa xiriirka sii xumaanaya ee u dhexeeya qowmiyadda Amxaarada iyo ra-iisul wasaaraha waddanka Ethiopia Abiy Ahmed ayaan iyadana eegi doonaa qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku faahfaahin doonaa muuqaalkan saaxiibadiina la sii wadaaga. Waddanka Ethiopia waxaa ka socda dagaalo weli aan la ogeyn halka ay ku soo gabagaboobayaan iyo xitaa waqtiga ay soo gabagaboobayaan. Sanad iyo dhowr bilood ayay dagaaladaasi ka socdaan. Waqooyiga waddanka Ethiopia ayuu culayska ugu badani ka taagna kadib markuu dagaalkaasi dhacay qaybo kale oo waddanka ka mid a, isagana waxaa hoos u dhacay nabadgelyadii iyo xasiloonidii sababo la xiriira waddanka oo dhinacyo kala duwan oo kala aragti duwan ay ku soo badanayeen, sidoo kale tana dawladda federaalkii ay samaysay furfur iyo sidoo kaleeto dabacsanaan aad u badan marka la fiiriyo dhinaca siyaasad ahaan say horey u ahaan jirtay dawladda federaalka Ethiopia iyo xilligan sida ay tahay intaba. Dhammaan waxyaabahaasi waa kuwa ku tusinaya xiisadda waddanka ka jirtay inay tahay mid ka dhalatay dabicii iyo weliba furfurnaantii waddanka ra-iisul wasaaraha waddanka Ethiopia Abiy Ahmed ku sameeyay. Waana mid ka mid a waxyaabihii markii horeba soo baxayay oo ra-iisul wasaaraha lalahaa warmuu u kaadiyo inta uu siyaasadda waddanka dabcinayo, sababto waxay ahayd Ethiopia ma aysan u baranin arrimahaasi iyaga. Dagaalada waqooyiga ka socda ayay ahaayeen dhibaatada ugu badan ee dunida indhaheedu ay haysay, taasi oo boqolaal kun ay ku barakaceen sidoo kale tan ay kumanaan ku dhinteen. Xaaladdu weli halkeedii ayay kasii socotaa, inkasta oo ra-iisul wasaaruhu uu si cad u muujiyey in uu ka baxay hanaankii dagaalkii iyo hawshiisii wadahadal uu diyaar u yahay. Xitaa maalintii shalayta u dambeysay uu sheegay in uu diyaar u yahay xitaa haddii isagu inuu xilka ka tago ay xal Ethiopia xaaladeeda u noqonayso inuu ogol yahay. Kulamo kala duwan oo muddooyinkan Addisababa iyo magaalada gudaheeda iyo deegaano kale taba ka socda ayaa jiray, iyagana waxaa loogu gogol xaaray wadahadal la filayo dhowaan inuu dhaco oo Ethiopia oo dhan isugu imanayso. Waxyaabahaasi oo dhan oo taagan, haddana waxaa jira in waqooyiga waddanka Ethiopia ay weli dagaalo ka socdaan. Aan ku horeyno deegaanka Amxaarada iyo ra-iisul wasaare Abiy Ahmed dhowrka bilood ama 14 bilood oo dagaal uu ka socday waqooyiga waddanka Ethiopia waxay ahaayeen saaxiibo aad isugu dhow oo dhan kasta markii la fiiriyo garabka ugu dhow uu iyaga ka dhiganay. Dawladda federaalka Ethiopia marka la fiiriyo cidda gacansaarka ugu badan ay la lahaayeen dagaalkana qaybta ugu weyn ku lahayd ayay ahayd Amxaaro. Waxa ay arrintaasi u dhacayse waxay ahayd inay aaminsanaayeen in guulo waaweyn oo in muddo ay sugayeen ay u soo noqon doonaan waddanka Ethiopia oo inta badan ay shucuubta kale iyagu iska lahaysiyaana ay middaas iyada ah hoosta kaga guntayeen iyagoo calamo kala duwan samaysanay. Waxaana xaqiiqaa inay leeyihiin maleeshiyaad ciday ka amar qaataan aan la aqoonin, waana maamulka keliya sidaasi sameeya. Dawladduna marar kala duwan ayaa arrintaasi isku dayday, welina ma suurtagelin in wax laga qabto. Toddobaadyo ka hor ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisu hubka dhigis ayay ciidamada militariga ugu yeereen inay ku sameeyaan, laakiin buuq ayaa ka dhashay xitaa madaxweynaha deegaanka Amxaarada, qaar ka mid a wasiiradii, siyaasiyiintii, dhammaantood way ka soo horjeedsadeen. Halkaa waxaad moodaa in Amxaaro aysan ogolayn in haba yaraatee gudaheeda faragelin lagu sameeyo, ayna doonayaan Ethiopia inteeda kaleeto inay iyaga gacanta ay ku qabato oo ay iyaga daba socdaan. Waxaasina waa midda dad badani ay diidan yihiin. Nimankii ka horreeyey oo hadda TPLF oo kaleeto waxay aad ugaga duwanaayeen marka laga reebo qaybi oo xukun nidaam ah oo ay waddanka ku dhaqayeen. Haddana Ethiopia inay dadka kale yihiin ma aysan aaminsanayn Ethiopia in la wada leeyahay. Haddana saasay tahay dheefta waddanka iyaga keligood ayaa cunay, dadka iyaga ayaa leynayay. Waxaabaasi oo dhani
وحتاجن أجري أي أحد مرك أمحار يا أبي أحمد علاس ككوسو كردية يكلا شك جي كلا فوجان شو هادو مالن بمالن تقدم بيسو وسو كردية أنت أصبح حدا رؤية أنا ماشى كجرتة دجال كوقوي جودن كيثو بيكاس عض أولي سي سعد والوك على عرقت دوينيا عندما الميليتري قيبة كمدي وحيليهن دجال كهلا سي وض كوكلا تنو حيليهن مايا دجال كينا سي وضنا حوشو halka ka sii socoto oo aynu wada hadalkaan qaadanay sameyno ra'iisul wasaarihi meel kasto uu istaago waxa uu leeyahay wada hadal ayaan qaadanay caalamkiina uu ka sugaya golaha amniga ayaa bogaadiyay wada hadalladaasi wadamada reer galbeedka qaar kamid ayaa bogaadiyay maalmihii la soo dhaafay waa arin lagu wada fikirayo in wada hadal ay wadanka ka dhacaan laakiin dhinacan kale ee hadda la aaday iyo qaar kamid saraakiisha ciidamada military ee wadanka Ethiopia oo sheegaya in ay diyaar u yihiin deegaanada tigreega ay gudaha u galaan ayaa waxay noqotay hawl kale. General ka tirsan ciidamada waxa uu sheegay in ciidamadu ay qorsheynayaan in ay gudaha u galaan magaalada Mekelle ee caasimadda deegaanka Tigreeg. Waa arrin kale oo ku soo korodhay xaaladda waddanka Ethiopia. Generalkan oo lagu magacaabo Apepo waxa uu yahay waatiliye ku xigeenka ciidamada militaryga waddanka Ethiopia waxa uu sheegay in aysan wax wada xajooda la gali doonin falaagada TPLF waxa uu sheegay inay dagaalka sii wada doonaan sidoo kale to ra'iisul wasaaruhu mar walba waxa uu ku cilcelinaya arimaan kala aragtida duunaansha dhinaca ciidamada amniga halka ka jirta mise way is ogyihiin ra'iisul wasaar Abiy Ahmed iyo ciidamadu oo Abiy Ahmed ba qowdo maqashii waxana uu qabanow wada hadalkan iyo hawshan caalamka kale ayaa la toosinaya ma xagee wax ka khaldan yihiin waa wax la isweydiinayo waxa kale oo iyadana meesha ku jirta dhinaca ciidamada laftooda inayna xaaladu sidii hore u ahaan jirtay ahayn oo ay jirto kala aragti duwanaansho iyadana dhinacaasi la xireera waxa ay tahay sababtuna in darajooyinku dhawaan ra'iisul wasaaruhu bixiyay ay ku eedeenayaan saraakiisha militaryga qarkood inuu ra'iisul wasaaruhu dhinac u leexday oo eexday una badiyay dhinaca darajooyinka oo qoomiyadda uu isagu ka soo jeeday oromada taas oo isaguna dhinaciisa uu ku soo jeedanayay dadka oromada oo aad ay u kala aragti duwan yihiin una kala aragti fogaadeen marka la fiiriyo xaaladda guud waqooyiga waddanka Ethiopia wali dagaal ayaa ka socda xisaduna waa ay sii kordhaysaa deegaano ayaa la kala qabsanaya galbeedka deegaanka Tigreega ayuu dagaalka ugu culus ka socda xuduudaha deegaanada Canfarta iyo Amhaarada wali qeyladaan iyo dhilo colaadeed ayaa ka taagan dawladda federaalka Ethiopia ciidamadeedu dagaalka toos ayay wali ugu sii jiraan laakiin guda u gelitaanka ilaama kale la gaaro oo TPLF toos loola dagaalamo wali waa lagu kala aragti duwan yahay laakiin xaalad ayaa halkaas ka taagan aan la garanaynin xalkeeda tan iyo kulanti dambe sidaas iyo nabadgelyo.